munaasabad ballaaran ayaa lagu qabtay xeerada qaxootiga ee dhadhaab. Munaasabadaasi ayaa waxaa loogu dabaaldegayay maalinta halyeeyada u soo halgamay xorriyadda dalkan Kenya oo laga maamuuso guud ahaanba dalkan oo idil oo ay qayb ka yihiin xeryaha ay ku nool yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee dhadhaab iyo deegaanka Faafi. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Afrika. Xuska munaasabadda maalinta halyeeyada dalkani Kenya ayaa laga xusay deegaanada Faafi, Dhadhaab iyo weliba guud ahaanba dalkani Kenya. Munaasabaddan ayaa waxaa lagu xasuustaa geesiyadii u soo halgamay dalkani Kenya xilligii gumaysiga. Xuskan oo ahmiyad ballaaran u leh dalka iyo dadka Kenya ayaa laga maamuusay deegaanada Faafi iyo Dhadhaab intay munaasabadda socotay, ayaa waxaa madasha laga akhriyey khudbaddii madaxweynaha oo taabanaysay dhinacyo badan, iyadoona si gaar ah xoogga loogu saaray amniga iyo isku duubnaanshaha shacabka Kenya. Waxaa madasha ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, oday dhaqameedyo, dhallinyaro, ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo weliba kuwa dugsiyada sare, iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana lagu soo bandhigay suugaanta qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo ka turjumayay iyo dharkan qurxan iyo gaaridan fadhido caafimaadkan waxaa iskale nabadgelya annagan aad arkaysaane waddan kale bay nagu jirtaa sisindotunazaletamani hadaan annaga nabadda arki wayno nina tusay male kama sisi hatuna macho ama hatuoni amani hakuna mtu atatuonyesha waxaan rabnaa nabadgelyada inaan ilaalino tunataka tuchunge amani dhegaha aan taagno tusweka tutegele sikio indhaha aan taagno tufungue macho gacmaha aan fidino soconno tu muulike lugaha aan soconno tu tembee calooshana aan furno oon mid noqonno tukuwena roosafi na tukuwe moja so we are in a new system a new government called devolved government filaliya maskio hata sisi tu hatu watanalezi tufunguya maskio wasi word said in the Holy Quran summu mbukumun umyum fahum la yurjuun. Si kastaba ha ahaatee, munaasabaddan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dadka qaxootiyada ku ah xeryahan ee Dhadhaab ee walaaca ka qaban in dib loogu celini doono dalka Soomaaliya oo haatan aan xasilooni ka jirin. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, Telefishinka Caalamiga Soomaali Channel, xerooyinka qaxootiga Dhadhaab.